بسم الله الرحمن الرحيم شركة جرائد وحاو كساب سنية هاي الرماح كلا نتيجة بارستي فتشك هاي حفيز كا هانتلور كا قود وفوليي سنة كي لواكن سدح لواتن لواكن عفر لواتن تاس او دعود اوغستي دا اي محكمة دين تا اي سنة ياشو اي سو قارتي سنة كان لواكن عفر لواتن لابو تيرادا وحب tirada warbixinada baarista fatashka ah ee soo baxday muddadaas ee xafiiska hantidowrka guud uu u gudbiyay xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka si uu u gudbiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh si waafaqsan sharci lambar 3972 oo xafiiska hantidowrka guud uu ku dhaqmayay intii u dhaxeysay abriil 1972 ilaa sebtembar 2023 iyo warbixin walba wixii ay ku saabsanayd saddex saameynta wanaagsan ee hantidowristaas fatashka ah ay ku yeelatay ama ku reebtay ilaalinta lacagta dowladda nuuc walba oo ay tahay kororka dakhliga iyo awoodsiinta qasnada dhexe ee dowladda si ay u joogtayso mushaarka shaqaalaha dowladda kab iyo dayn la'aan laga soo bilaabo julaay 2023 afar joogteynta iyo sii socoshada ilaalinta dhowrista iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto loo xisaabiyo looguna xareeyo qasnada dhexe ee dowladda si waafaqsan sharciyada maaraynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka bayaaminta shan bayaaminta waajibka sharcigu saarayo dhammaan saraakiisha idman iyo wakiiladooda shaqada sida agaasimo waaxeedyada maamulayaasha iyo adeegayaasha dowladda ee maamula hantida dowladda guurta iyo maguurto ama ka howlgala hay-adaha dakhliga dowladda qabta nuuc walba oo ay yihiin lix caddaynta mas-uuliyadda dhammaan hay-adaha dowladda ee bixinta xogta ama macluumaadka uu u baahdo xafiiska hantidowrka guud ee qusaysa maamulka hantida iyo lacagta dowladda toddobo caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladaynta habsocodka baarista hantidhowrka guud sida laga yaabo inaad la socotaan baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2020 islamarkaana qusaysay sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee ka horreeyay sanadkaas waxa ay muujisay tuhun ku saabsan wax isdabamarin maamul xumo iyo in hay-adaha dowladda ee baaristan fatashka ah lagu sameeyey 2023 ay hayeen shaqo aan ku jirin kana mid ahayn waajibkooda shaqo warbixintaas u hoggaansanaanta sharciga ee uu fuliyey hantidhowrku 2020 waxa ay caddaysay in agaasinka canshuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda waaxda bixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiiska adeega kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda xisaabiyaasha ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo wakiilada laanta bangiga dhexe ee garoonka aadan cadde inay ku kaceen ama ku dhaceen shan qalad oo la xiriirta maamulka maaliyadda guud ee dowladda been abuur ka faa'iidaysiga awoodda xafiisyada si shaqsi ah kala qaybsanaanta shaqada iyo waajibaadka hay-adaha dowladda iyo inay jirtay koox abaabulan isku xiran oo si wada jir ah oo sharci darro ah uga manaafacaadsanaysay xafiisyada guud ee dowladda ee hay-adaha baaristu qusaysay ujeeddada baaristan fatashka ah ee 2023 waxay ahayd in hantidhowrku si hufan cadaalad ah oo sharciga waafaqsan u ogaado ugana warbixiyo tuhunka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda oo xafiiska hantidhowrka guud ogaaday sanadkii 2020 ha yeeshee aysan suuro gelin in la dabool qaado xilligaas waxay ujeeddadu ahayd in si aan shaki lahayn hantidhowrku u bandhigo cadadka lacagta iyo dakhliga dowladda ee hantidhowrku tuhunsanaa in loo qabtay loo xisaabiyey tiro yar oo ka mid ahna loogu xareeyey qasnada dhexe ee dowladda si khilaafsan sharciga hannaanka xisaabaadka iyo maaliyadda hannaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda sharci lambar 2 oo soo baxay December 1961 islamarkaana dhaqangal ahaa intii u dhaxeysay December 1961 ilaa December 2019 wixii ka dambeeyana uu bedelay sharciga maaraynta maaliyadda guud oo dhaqangalay December 2019
ujeedada baaristaasi waxay ahayd in xafiiska hantidhowrka guud uu caddeeyo faldembiyeedyada maaliyadeed ee dhacay iyo inuu sidoo kale magac ahaan tilmaamo ciddii lahayd mas-uuliyadda ilaalinta hantida dowladda federaalka Soomaaliyeed balse ka gaabisay islamarkaana mas-uuliyadda ay hayaan hoosteeda lagula tuntay ammaanadii ay ahayd inay xafidaan iyo waajibkii ka saarnaa dhowrista hantida qaranka sidaas oo kalena in tala hanti dhowris oo ku habboon uu xafiisku ka bixiyo ka feejignaanta halista u qarsoon dakhliga iyo guud ahaan lacagta dowladda ee dhex tiil hay-adaha iyo xafiisyada ay baaristu qusaysay si mustaqbalka aysan u dhicin arrimaha la xiriira musuqa iyo maamulxumada ka dhanka ah dakhliga iyo hantida guud ee dowladda 20 Abriil 2023 ayaa xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baarista fatashka ah ku bilaabay dhammaan xafiisyada xagga sare ku xusan kadibna hantidhowrka guud waxa uu caddaatay in nidaamka kaydinta xogta qabashada xareynta iyo xisaabinta dakhliga dowladda uga soo xarooda adeega korinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ay bilaabatay 8-da bisha 3-aad 2018 oo ka dhigan in ka badan 5 sano ka hor 20-ka bisha 4-aad 2023 oo ah xilligii xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabay baarista fatashka ah dhabahaan 8-da bisha Maars 2018 waxay ahayd markii ugu horreysay oo xog rasmi ah laga kaydiyo nidaamka dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta xogta dakhliga ee adeegyada ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha iyo kordhinta fiisaha intii u dhexeysay 20-ka Abriil 2023 ilaa 20-ka Juun 2023 oo ah muddadii ay socotay baarista ama dhowrista hantidhowrista fatashka ah ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hantidhowrka guud waxa uu helay xog muujinaysa inay jiraan ilo dakhli oo ay leedahay dowladda Soomaaliya kuwaas oo dakhliga ka soo xarooda ay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyaddu si sharci darro ah ugu shubayeen muddadaas ugana maamulayeen akoonno gaar loo leeyahay oo sitay magaca shaqsiyaad iyo akoonno gaar ah iyo akoon gaar ah oo leh magaca hay-adda socdaalka ee jinsiyadda balse aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixintoona ka haysan wasiirka maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda si waafaqsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda iyo xeer nidaamiyihiisa 317 soo baxay 17-ka Diseembar 1962 oo dhaqangal ahaa ka hor Diseembar 2019 oo uu soo baxay sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dowladda kaas oo isna mamnuucay furashada iyo isticmaalka akoonno aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixin ka haysan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud sida ku cad qodobka 9-aad, 9-aad iyo 42-aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dowladda sidaas darteed July 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020 sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020 waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha isaga oo soo saaray 2 warbixin baariseed oo wadata caddeymo qoraal ah iyo warbixin kale oo qusaysay nidaamka qabashada xisaabinta iyo xareynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega korinta dalku joogga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan 33,377,260 ha yeeshee 212,437,690 oo keli ah kana mida dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023
oo ah muddo shan sano iyo dheeraad ah waxa ay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,507 dollar taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay isla markaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018, 2019, 2020, 2021 iyo 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023 kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan luunsashada 20,932,507 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay qasnada dhexe ee dowladda iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda. Sidoo kale, warbixinta baarista fatashka ah ee qusaysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xareynta dakhliga baasaboorka ayaa dabool qaaday in tirada dakhliga baasaboorka ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay qabatay ay ahayd 41,804,998 dollar si waafaqsan qodobka 4 ee sharciga maaraynta maaliyadda guud waxa ay ahayd in dakhligaas oo dhan lagu shubo lagana maamulo qasnada dhexe ee dowladda ha yeeshee waxaa qasnada midaysan ee dowladda lagu shubay lacag dhan 36,828,047 dollar waxaa maqan oo aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda lacag dhan 4,976,901 dollar adeega kordhinta fiisaha ayaa muddo 61 bil ah waxa uu soo saaray lacag dhan 9,785,600 dollar taas oo u dhigan in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan 416,419 dollar iyo 67 cent ha yeeshee kadib baaristii fatashka ahayd ee bilaha May iyo June waxaa adeega kordhinta fiisaha ka soo xarooday lacag dhan 878,900 dollar taasoo u dhiganta halkii bil inay u soo xarootay dowladda uga soo xarootay adeeggaas 439,045 dollar tusaale ahaan bil ka hor Maarso 2023 baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyay adeegyadaas waxaa adeegan laga soo xareeyay lacag dhan 460,000 halka isla bil kadib May 2023 baarista fatashka ah kadib laga soo xareeyay lacag dhan 439,045 dollar adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u soo saaray lacag dhan 2,652,900 dollar taas oo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan 43,476 cent ha yeeshee kadib baaristii fatashka ahayd bilaha May iyo June 2023 waxa adeega ruqsadda shaqadu u soo saaray dowladda Soomaaliya dakhli dhan 716,800 dollar taasoo u dhiganta in bishii in baarista kadib uu xareeyay dowladda dakhli dhan 358,400 dollar meeshii uu ka ahaa 43,000 dollar haddaba xafiiska kantoorka guud markii uu xaqiijiyay tuhunka ay muujisay warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hantidowrku fuliyay 2020 uuna helay caddeymo muujin kara jariimada maaliyadeed ee dhacday waxa uu u gudbiyay xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka si uu maxkamadda awoodda u leh ugu gudbiyo warbixin baarisyeedyada fatashka ah oo muujinaya inuu jiro
xadgudub ku saabsan xeerka maaliyadda iyo caddeymo muujinaya dhicitaanka faldembiyeed maaliyadeed oo lid ku ah hantida dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu eedeeyay 22 sargaal oo lagu xusay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, kuwaasoo loo haysto ama loo haystay faldembiyeedyo lid ku ah hantida ummadda oo isugu jira luunsi hanti dadweyne, been abuur dokumentiyo rasmi ah, gaabis ka gaabis waajib iyo ka faa'iideysi xil xafiis guud, kuwaas oo ka kala tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa xukuno ka soo saaray eedaha loo haystay 22 sargaal, waxaana lagu helay faldembiyeed 11 sargaal oo ka mid ah 22 sargaal ee la eedeeyey. Maxkamadaha ayaa ku riday eedeysanayaasha lagu helay faldembiyeedka ciqaab u dhexaysay celcelis 1 sano ilaa 9 sano, halka eedeysanayaasha ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada ciqaabta laguna xukumay ee ay ka dhalanaysay ciqaabta dheeriga ah si waafaqsan qodobka 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya ee isugu jirta ka joogsi qabashada shaqo xafiis guud si joogto ah ama ku meel gaar ah muddo dhan 5 sano, ay dhan yihiin 8 sargaal, kuwaas oo isugu jira kuwa aan qaban karin shaqo guud muddo 5 sano ah iyo kuwa aan weligood qaban karin shaqo guud oo dowladeed. Xogsiinta xafiiska hantidhowrka guud si waafaqsan qodobka 8-aad ee sharciga 4-12-2023, xafiiska hantidhowrka guud inta uu ku guda jiro fulinta howlaha baarista waxaa waajib ku ah cid ama hay-ad kasta oo dowladeed inay si dhammaystiran ula wadaagto hantidhowrka xogta uu weydiisto ee ku saabsan baarista iyo hantidhowrista. Fududeynta helidda xogtu waxa ay muhiim u tahay soo saaridda iyo hubinta tayada warbixinada baarista hantidhowrka, kuwaas oo si waafaqsan sharciga hantidhowrka iyo maaraynta maaliyadda guud sharci lambar 19 loo fulinayo loona qabanayo. Warbixinadaasi waxa ay soo baxaan 30 June sanad kasta, ama xafiisku waxa uu u fuliyaa sida loogu baahdo. Sidaas awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha dowladdu si buuxda ula wadaagaan xafiiska hantidhowrka guud xogta hantidhowrku u baahan yahay ee la xiriirta baarista iyo guud ahaan hantidhowrista. Caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka guud. Intii ay socotay baarista fatashka ah ka hantidhowr guud ahaan, waxa aan arkay lana kulmay dhowr caqabad oo ka imaanaysay saraakiisha hay-adaha ay baaristu qusaysay qaarkood, kuwaas oo daneynaya joojinta baarista ku socotay hay-adahan. Qaarkood waxa ay adeegsanayeen waxyaabaha maanka iyo maskaxda dadweynaha u nugleeya inay aqbalaan beenta, dacaayadda, marin habaabinta iyo faafinta been loo qasday. Sidaasna waxaa ku lumaya kuna baaba'aya danta dowladda ee korjoogteynta hay-adaheeda iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo qasnadeeda dhexe sida uu dhigayo sharciyada baarlamaanku ay meel mariyeen madaxweynaha jamhuuriyadduna u saxiixay si dowladdu u gudato waajibkeeda una qaadato mas-uuliyaddeeda bixinta adeega dadweynaha. Baaristan fatashka waxa ay qusaysay hay-ado ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Hay-adahaas waxaa hoggaaminayay madax ay xukuumaddu si rasmi ah ugu xilsaartay mas-uuliyadda hoggaaminta hay-adahaas. Sida aad la socotaan, waxaa dhaqangal ah muddada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirto oo dhan shuruuc martay hannaanka xirdejinta ee dowladda laga bilaabo hindisaha sharciga hay-adda, baarlamaanka ilaa saxiixa madaxweynaha. Madaxda iyo shaqaalaha hay-aduhu waxa ay mas-uul ka yihiin ama wax laga weydiinayaa oo keli ah ficiladooda khilaafsan sharciga, si gaar ah kuwa dhib u gaarsiiya dakhliga, lacagta iyo hantida guud ee dowladda.
دولدنا وحا اي لاذا هاي هاي ادو اي احل سارتي اني كورتوك تيان هاي ادو هاي دا مامولكا كوا ماليادا كوا دقالها اي كوا ارمها بلشدا سي اي احاقي تيان ان سبنا مايستران اي ودق ميان شروع دا ماليادا اي مامولكا دولد حدبا حدي قف دولدو شقا ادرسة تيلا تهمو سر رسمي حير الى لنتو قادتو كالنتي ذا ايذين تدعو الاوغستا إذا سنياشو إزدفاعان إياغا أو قبسانايا أما دولد أو قبانايسا قرينو غرصور كو لغيستو إسلامر كان غارة قوان سونا سارو حكون عقاب أما دا يقفكي لتهمي لا إذيي لنا محكمة ديي سيدي دعضي لواكون سدحي لباطن لواكون أفري لباطن وواجب كهي أذاها الدولد أو حل سارينيهين قف غار أما قسين قبيل مقسيسو ديغان غار أه كمس أفسنا سياسد iyo koox raad iyo xiriir lama laha meesha kaliya ee u xil saaran inay dhageysato kana garnaqdo eedaha la xiriira maaliyadda guud ee dawladda waa hay'adda garsoorka iyada oo fulinaysa sharciyada dawladdu u degsatay ee dhaqangalka ah sidaas awgeed dhamaan howlwadeenka iyo saraakiisha dawladdu waa inay og yihiin xeerarka dawladda uga yaal go'aanada ay qaadanayaan baaristii fatashku waxa ay muujisay khaladka ka taagan shaqaalaha dawladda ee haya shaqo aysan si rasmi ah ugu magacaawneyn ama aysan ugu xilsaarnayn si aysan markala u dhicin qof walba shaqada uu qabanayo waa inuu si rasmi ah ugu xilsaaran yahay waajibkiisuna uu cad yahay qof kasta waa mas'uul waxa uuna mas'uul ka yahay keligiis ilaahay horti wixii la raaciyay waa maadsantihiin waxaan idiin wadnaa فرين فرحل لي أي بيس بانكي أمر والبقو تاغان قان انت مع ميشي دا وحاو نقوقو بشارين يا قيمة بنس بلاران أو لحر الزكار كبانكي جي في سكار إيا مستر كار كسو بير مني دا عصري غا أو قادو أي بيس في سكار وحاو نقوه لكرتا شان دولار وكلية كارديغو وهل كاغا أي بيس مستر كار كون هل صدح دولار وكلية دامان كارك أي بيس وحاو نقوه لكرتا مذكير شان دقيقة كاركا اي بيس وحي هايستان اقوان سي يوغلان شا عالمية وقوف صديني انا سي سهلا وامانة وغو استعمالي كرسو دوني دوران سيلا مدا وحا اللعاية كلابدح كرتا اي تي ام يدو دالك اي دي بدا وحا تكو تران كرتا تي قدادة دا ديارة دها بساسكا اما ترين ندا وحا انا اوغا اديغان كرتا سوقية دا عالم كودان اي بيس بانكي وحا ولغاري هاي قان انت معاميشا لباطني اقصا وانا بانكي كلي اي بحيا adeeg fiisa kaar guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga kaliya ee bixiya adeeg master kaar dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon